maanta waxaan ka jawaabaynaa su'aal aad iyo aad u soo noqoto, dadka aad i weydiiyaan, gaar ahaan maalmahan aan ku jirno. Su'aashu waxay tahay: qof soon qalla lagu leeyahay ma soomi karaa maalinta carafo? Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wala joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa 10 maalmood oo ugu fadliga badnaa ee sanadka. Maantana insha allah tacaala waxaan ka jawaabaynaa su'aashii ugu horreysay: qof soon qalla lagu leeyahay bisha ramadaan la soo dhaafay ma soomi karaa carafo? Jawaabta waxay tahay: qofka uu soomi karaa soon sunno asoo qallaha lagu leeyahay, laakiin waxaa fiican qallaha inuu gudo. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa, haddaa rabt 8 maalmood inaa suntid, 7 maalmood ugu horreysa waxaa u niyeysataa qallaha u niyeyso. Maalmaha kuu soo haray oo carafa ugu weyn tahayne sunnada u niyeyso. Ajirkii soonka waa heshay, soonkiina waa kaa gudbay. Ugu dambeyntii walaal, qof walba waxaan ka codsanaa kilibka in walaaliis kale usii gudbi. Waa su'aal aad la isu weydiiyo. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.